Holka maxkamadda ciidamada Jubaland maanta waxa markii labaad ka dhacay dhageysiga garmaqalka kiis eedaysanayaal ka yihiin Maxamed Ibrahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan iyo Cabdullaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ku eedaysan inay ka qayb qaateen dilka Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Cabdullaahi Dalab. Eedaysanayaasha kale ah Maxamed Ibrahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan, Cabdimaalik iyo Salmaan oo baxsada waxa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada Jubaland ku soo eedeeyay inay si wadajir ah uga qayb qaateen dilka Allaha una xariistay marxuum Sheekh Cabdullaahi Maxamed Maxamuud. Halka eedaysanaha kale ee Cabdullaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan uu xafiiska xeer ilaalintu sheegay inuu gabaad u siiyey dilka fuliye sida iyagu ay maxkamadda ka hor cadeeyeen. Labada eedaysane ee kale Maxamed Ibrahim Cali Iyaas Maxamed Xasan ugu horeyn waxaa fadhiga maxkamadda fure guddoomiye ku xigeenka maxkamadda ciidamada Jubaland Gaashaale Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed. Intii fadhiga maxkamaddu uu socday, doodda ugu badan ayaa waxaa laga yeeshay eedaha loo haysto eedaysanaha saddexaad ee maxkamadda kasoo hor muuqday Cabdullaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana maanta maxkamadda kasoo hor muuqday afar markhaati oo laba ka mid ah ee isagu ay lid ku yihiin. Xeer ilaaliyaha ciidamada Jubaland Gaashaale Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali ayaa maxkamadda u sharaxay eedaha eedaysanayaasha iyo dhacdooyinka ku cusub maanta ee markhaatiyaasha. Saddexda eedaysanaha maqan iyo eedaysanaha koowaad Maxamed Ilyaas iyo labaad marxuumka sidii warbixinta aan ku helay way wada dileen. Saddexdooduba gacantayna lahaayeen, mid walbana qorigiisa bistooladiisi waxaa ka dhacday xabado. Dad badan baana meesha joogay. Markii dambena labadan eedaysane lasoo qabtay iyaga oo mid baa lagu soo qabtay isagoo agab ka mid a agabkii oo marxuumka ayaa jeebkiisa laga soo bixiyey. Nin walbana waxaa maskii bistooladiisii lasoo qabtay, ninna waa lagu qabtay oo markuu gaarigu kusoo dhawaaday buu dhacay, buu bistoolada meel ku dhacday, waa lasoo qaaday, bistooladiisa xabadaha ka dhacay. Raggana waxaan maxkamadda hor keeni doonaa raggii oo soo qabtay, meeshaasna kumuusan ridin. Ninka kaletana bistooladiisa meel buu kusii tuuray, ayadana waa la keenay, xabadaana ka dhacay. Dadkii goobta joogayna waxay noo xaqiijinayaan, oon maxkamadda hor keeni doono, in ay saddexda eedaysanaba ay gacanta wada lahaayeen. Maxkamadda horteeda ayaa lagu dhaariyay islamarkaana su-aalo kala duwan lagu weydiiyey markhaatiyaashii maanta kasoo hor muuqday fadhiga maxkamadda. Ani waxaa markhaati ka ahaa keliya gurigu noo imaaday Cabdullaahi uu sheegay lix saac ilaa iyo toddoba saac meela ayadoo ay tahay, laakiin subaxii horedii Cabdullaahi meeluhu marayay iyo ciduu la socday iyo ciduu la kulmaanay war umahay anaga nagu socon, laakiin guri aniga aan joogay intuu fal adi maqa saaca ku yimid lix saac bar ilaa toddoba saac meela معنى لح ساعة برئة تدوى ساعة ماذا ساعة تلتك تين مركو فلك العين باكرة تنين وانا si cadeemo kale oo dheeraada loo helo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubaland Gaashaale Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed ayaa mar kale su-aalo weydiiyey eedaysanayaasha. Labada nin ee markhaatiyaasha oo maxkamadda la keenay oo aad maqlaysay waxay kitaab ku mareen saddex jeer inaad iskuulka ganaana imaatay, iskuul ganaana lagu ku jiray Sheekh Dalab. Sheekh Dalabna macnaha wax hal saac iyo bar ka yar kabacdi ay tiisa gashay oo u dhintay suuka ganacna marka saddexdaa jeer maxaad isaga difaacaysaa markhaatiyaas? muxuu ahay xilliga ay sheegeen waa shan saac. Waxaan xeerdaalinta horteeda ka sheegay iyo maxkamadda horteedaba in saddex saac iyo bar ninka aan islaacnay oo cilmi Cali Muxamed la yidhaahdo oo askari Jubaland ah erboor ka shaqeeya in aana hal daqiiqo meel la kala aadinay asaga ilaa inta xilligu falka dhacay meeshaas la imaado. Waxaa kaloo intaa dheer iyadana in salaada aan guri ku tukad aniga gudoomiye yani askari baan ka ahaa, yani waxba ma dilin ani wax ma dilin askari baan ka ahaa.
الشباب عن كتر سنة. قدومي سال أكسون تاي بقف كمركو أسكرية هاي وان عمر بارس يا عمر وكشقي يا عمرك أسكرية الشباب كتر سنة أنها لكن أنا قاعد مع الهين وهن مع الدليل. أي كل تبع ده هوش فانسن أنا ضد مجال ذكر يقانو نك جرنا ينمان وهين. يا. يو أنت حبض الرجل في تمان قرن عبد الملك سدى وقتين كل يتبع هدي هدي أم بلغ قبت أم بهوب لوقف طيب أم بهوب كيس العركة يعني أنا بس خلاص أنا وذن عبد الملك مدو وتأسكو مد ما يسنا هين أنا إني كانوا حن وذن لو بك لو بمكاروف بان وذن لو بس خلاص يري يران وذن وثيرة من المال در طبعا هين جاري كرم إني كان وح وتي مس خلاص وين بو وتي عشان يتون قادس وتي هدي سيغانا معناه وتي شقد السيغا كو شقله هاي كلته واحد على مقياسك لكن حبض بدن انه كو ريداي يعني دري ما يمش ونيكو كو ريداي كبعدنا مركو سان او سو دقاقين نكين او يري ان لوق بان كبحنانا غناندكي وحا فديقه محكمه سو خري قدومي كو خغينكه محكمه عيدمه جوبلان غاشاله دخ بشير محمود حريد لباد مانتا انت هسه نوغي هي وانا ما سنتي محمد ابراهيم واشنطن رادي هاي تي في قدلسن magalada kismaayo abka dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada